أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين آمين. إخوتي الأعزاء، وكتاب كيني رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين أو سؤروري إمام الجليل إمام النووي رحمة الله عليه وعلى المسلمين جميعا. وباب كيس ديدي أفرتنات أو حكاه الله باب التحذير من إيذاء الصالحين والضعفة والمساكين. waxaa la isoo gadigaya التحذير waa la isoo gadigayo min iidaa'i saalixiin, dadka ilaahay dowgiisa haya ee saalixiinta in la dhibo waa wax la isu diidayo oo laga digayo. والضعفة dadka itaalka daran ee ama maal ahaan u itaal daran ama caqli ahaan u itaal daran ama duruuftuba ay dhulka dhigatay in lagu digto waa shay la isaga digayo. والمساكين masaakiinta danyarta in lagu digto aad iyo aad baa looga digaya. qaala allahu tabaaraka watacaala, ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات dadka dhibaato uun ula taagan mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah bikayri maktasabu oo weliba ku dhibaya waxaanay kasbaninna ku dhibaya faqad ixtamaluu kuwaasi waxay dhabarka u riteen buhtaanan hafaryo wa ihman mubiinan, waayahay been abuur iyo dembi culus ayay dhabarka saareen. qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar ha qasbin oo ha dirqinin oo xoog ha u sheeganin. wa ama saa'ila ninkii miskiinka ahaana falaa tanhar hadal guulguul ah oo dhiif leh ha ku odhanin. oo xataa rasuulku wuxuu ka soo gaadhsiinayaa war ruux haddii uu kuu baryo yimaado gaadiid saaran oo laankuruusar wataa, ha odhaadaba laankuruusar wato laba midunbay kuu gudboon tahay. ninkani haddii uu damiirkiisu siiyey inuu gacanta horsado, alyadu alculya khayru min yadi sufla, gacan liidataa ku hoos taala intaasabaa liitinimo ugu filan. nin gacanta ku horsaday oo kuu shaxaad yimi isagaa dhulka isdhigayba, isagaaba liitaba, hadduu doono milyaneerba ha noqdee haddii damiirkiisu qancin waayo halkaa labada indhood dhexdooda ay faqrigu kaga qoran yahay wax qancinaya ma uusan jirin, adiga waxaa kula gudboon nafsi lama gurto haddii qof baahan ama iska baahinaya kuu yimaado laba midunbaa adiga kuu taalla, inaad waxaad ku dhaanto siiso waa wax kula gudboon, inaad qowlun macruufun hadal fiican oon laabta damqayn inaad tiraa waxba walaalku siin kari maayo iga raalli ahow, labadaasunba adiga kaa. laakiin warsoodiga laankuruusarka wata iyo mar walba ood igu soo noqnoqotaa iyo niyow baryo badanida hadallada noocaasee qalbiga dhaawacaya waa nabsiya lama gurto. adigu wixii kula gudboon ee munaasabkaaga ayeel, laakiin ninkan iyo howlihiisa ha faaqidina iska dah. waxaana mamnuuca sideedaba in masaajidadana loo baryo yimaado, iyadoo baryadu sideedaba aanay ficnayn oo shareecadu aada iyo aada uga hadashay, haddana meesha macaabidda ah ee ilaahay lagu caabudayo in baryada loola yimaado aada iyo aad bay. oo waxaan la u taagnaa dadku markii dambe waxay fahmeen dadkaa salaada dukanayaba waxoogaa qalbigoodu yaro qoyan yahay, halkaasaa lacag la idinka siinayaabay iska dhaadhiciyeen. maalmaha ka mid a annagoo salaad maqrib ku jira ayaa ninbaa safka iga dambeeyuu ku tukanaya, hal ragcad ayaa ka tagtay maqribkii. markii la salaamo naqsaday ayaa isagoon ragcaddii tukanin buu sare kacay, markaasuu dadkii ka dhexnaaday yaa alla waxsiiyey caynkanoo duruuf buu aqriyay, salaadiina way ka kala dhiman tahay. qofkaasoo kale da way caddahay iimaan la-aanu baa soo gelisay masaajidka adduun u doono nin salaad qasdigeeda u yimid ma jiro, salaad qasdigeeda nin oo yimid ma ahan. marka meelahaas aada baa looga hadlayo masaajidada wax looma soo doontay cibaada loo soo doontaa. ilaahay beydkiisana cid kale laguma baryo, ilaahay beydkiisana cid kale laguma baryo. ilaahay bari haddaad masaajidka soo gashay, ilaahay baa baryo biniaadmi kaa kaafinaya waayahay. laakiin haddana ninkii baryootamay adigu waxba wax hadal oo kugu soo noqda hadhow ha ku odhanin weey. qaala allahu tabaaraka yani wa ama alxadiisa xadiisda fakathiiru minha waa badan yihiin
حديث أبي هريرة بكمدة فكثير ويبدنتها منها وحا كمدة حديث أبي هريرة كمدة في الباب قبل هذا باب كي كان كهريي أي تلمامية أو إن ددك صالحين تا aan la dhibin waxay tilmaamaysaa man caada li waliyan qof kasta oo la colaytama adoon ilaahay waligiisa ah ilaahay dartiina u colaadiya faqad aadantuhu bil harbi oo baabka qaybtiisa hore at-tahdhiru min iidaa'i saalihiin bay taasi tilmaamaysaa iyadoo la isooga digaayo in dadka ilaahay ku xidhan ad cadaawad u qaado ومنها وحكمد حديث سعد بن أبي وقاص السابق اسمه سهري في باب ملاطفة اليتيم باب كي وكهل لي إن لود مرسنادو لود دبع سنادو أغونتا وقوله صلى الله عليه وسلم وحكمد قول كي رسول كيناها يا أبا بكر لئن كنت هداتها أغضبتهم هديت كعريسيسي لقد أغضبت ربك هدات صحابتي بلال الرجل لمدك هاي مهاجرين تهاي مسلم كي وجوه ريه هدات كعريسيسي عرضوا ذا إلهي بكوا عروضي وهذا كعريس إله حديث عين كاسا وان صومري وعن جندب بن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى صلاة الصبح منك صلاة الصبح كذا فهو في ذمة الله مجنجلية إلهي بقبا فلا يطالبنكم يؤذين سورات سن الله إلهي من ذمته مجنتيس بشيء إلهي مجنتيس انتو وحوجيستان يانو إلهي إذن راعن فإنه محايا إلي من يطلبه عد كستو إلهي أو دبقره من ذمته مجنتيس أو كسور راتسدو بشيء شيء لوجيست كسور راتسدو يدركه إلهي موايا وهليل دونا ثم دبدنا يكبه على وجهه قرتا سوتشك أو طور دونا في نار جهنم نار جهنم من صلاة صبحت كذا مجان إلهي ويانه هاو تجينا مجانتا إلهي ودب هولا تجينا هدي إلهي مجانتي سو إذن كسور راتسدو إذن واي ما ينتو إذن قبتو نار إذن كطوري بابك سقاليا فرتنات باب إجراء أحكام الناس على الظاهر وسرائرهم إلى الله تعالى باب كان يوحو كهدليا إن ددك لغو دقو أو لغو وضو أحكام الناس ددك وحا لغو حكما على الظاهر وحي كاغا موغدا أياد إساقا كو حكما يساد كو وضيسا إجراء وإن لغو وضو على أحكام الناس ددك وحا كو حكما يسو على الظاهر وحي كاغا موغدا وسرائرهم وحي أي قرصدان وأوركا وقجرنا إلى الله إلهي أضاف نبا صلاة كنيا صلاة داس إنه صلاة كنيا أدوغ حكم لكن ما حكمي كرتينكاس استصبوا وجرائيه عين كانوا سمينيا واحد محام كنا قلبك بن ادمك كجرو ادغو aanad gaari karay marka qof walba daahirkiisa wixii uu la yimi nahnu nahkumu adh-dhawahir wallahu yatawalla sarair sayd umar baa oran jiray anagu wixii nooga ka muuqdaan kugu xukumayna qulubtaadana adiga ku jirta oo nimankii soo raacay dagaalkii badar ee Abbas iyo laha nabiga adeerkiisa iyo laha dagaalka gaalada la soo raacay rasuulku wuxuu ku xukumay daahirkooda waxay yiraahdeen anagu muslimiin la soo qasbay oo ducafaa baan ahayn wuxuu yiraahdaa anagu safka ku jirtaan baan xukumaynaa dagaalka aad nugula jirtaan safka aad ku soo jirtaan gaaladan anagu idin qaadanayna laakiin qalbigeena muslimiin baan ahayn oo ana la soo qasbay waxa anaga khuseeyo maahan anagu uurkiina ma kala dilaacin karno laakiin wixii daahirkiina aan ka aragnaan idin kula dhaqmayna fa in taabu qala allah tabaaraka wa taala wuxuu yiri fa in taabu haday soo tawba keenaan wa qaamu salaada idin la tukadaan wa atawu zakata sakada bixiyaan faqallu sabiilahum jidkooda faraha uga qaada waa muslimiin markaas yani gaalnimo loola dhaqmin nin baa gaal ahaan jiray dhammaan calaamaadkii diin islaamka uu la yimi waanu ashahaatay maxaad ka rabtaa ayaa kale مربو قال هانشر دم صعنيسو ظاهر كاسات كوضيسا وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري أمرت وحال إفري أن أقاتل الناس ضدك إن أن لدى قالوا حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله إلهي دين إسلام كسو قالوا إلهي قرآن وأن محمد رسول الله أي قرآن نبي محمد رسولك إلهي ويقيم الصلاة ويسلاد أوغان ويؤتوا الزكاة ويسكذ بحيان فإذا فعلوا ذلك هذي سميان أحكامتها ذلك أرجع هذا اللي مادان عصموا ويجبد بادية مني أنيقو رسولك إلهي دماءهم ليقود ويجحاران وأموالهم مالكودي إلا بحق الله حق إلهي إني قالين مو يعني والزكدي هدي أي كنت مادام مالكودا وانك قادي هدو نفدي لنا وهنقوين لكن حق درا أنو كدونا ما مالكودي نفتودا وحسابهم على الله تعالى وحيورك وقو قرصونا ربي باك لا حساب تمي هذين نفاقنما ugu jirto متفق عليه عن أبي عبد الله طارق بن أشيم قال وحوري سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
وحول عبد الله قاس النبي قال مقل يسقوله من قال لا إله إلا الله ننكي إلهي إله نما أقري وكفر بما يعبد من دون الله وكقالوا بي وحكستو إلهي سكدي لعابدنا فرها كقاضي حرم ماله ودمه وحاران إلو طلاب صدام مالكي سيديكيس وحسابه على الله تعالى وحي أورك وقجرة ربي با توليه كحساب دونا رواه مسلم وعن أبي معبد المقداد بن الأسود رضي الله تعالى عنه صحابي مقع عالة وحو نبي كورمي إنه يري قال وحو يري قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنيقو مقداد النبي كوئري أرأيت بلي جوهرا إن لقيت هدان لكلمه رجلا من الكفار نقال هذا كمذا فاقتتلنا طبعا دقال نقول نحمر حقيا باطل درتيد أنيقو الدين الإسلام كدفاعي يسقه شركي كدفاعي فضرب إحدى يديه طبعا بالسيف سيفي كقرفته لبدا يتجمعون بالدود فقطعها قعنتي أي قدو شو يقويه ثم لا ذا دبدنا وكقبضه مني أنيقا بشجر aan ka hari waayo markaan xanuunsaday oo dabadeedna uu geed igaga gabado oo magan galo oo geed igaga wareegaysto intuu geedka ku wareegaysanayna faqaala deedna uu aslamtu lillah warniyow waan ka soo noqday gaalnimadii ilaahay baan isu dhiibayay ee ammaan geli uu igu yiraahdo aqtuluhu miyaan dilaya yaa rasuulallahi bacda an qaalaha intuu ilaahay isu dhiibay oo uu tooba keenay dabadeed ma ii bannaan tahay ninka inaan dilo faqaala wuxuu laa taqtulhu hadilin فقلت وحن قول يا رسول الله النبي قيل هذا حسابته كدرسه قطع إحدى يدي هذا لبضا إذا قمعود مد بامغان ثم قال وحولي ذاك بعدما قطعها التوحيد كان وحو يمي انتو قعنت هذا قوي شركي جيك وينابا لقى سامحي قعنت هذا أنا أدقى إلهي كله فقال وحولي لا تقتلها هديل فإن قتلته هدادشو فإنه إساقو بمنزلتك هل كي مركي هراءات شوكتي ديقاق وبريئها قبل أن تقتله أنت هذا شيء هرتيد ديق لقول راعنا يا أنا كسارين سيدي ديقاقو أمانك أولها أياد يعني منزل كيسي وديقيسو حلالها بعد أدقو تقيو قال لماذا ديقيسو حلالكوها وإنك أدقو لمنزلته أدقو منزلتي قبل أن يقول كلمته التي فيها وإنك أدقو لمنزلته وحا تجيسا بوسكيسي قبل أن يقول إنت أنو أوران كلمته هذا الكيس الذي قالها إنت أنو كلمة أوران ويري وديقيسو هدرك أها أياد هالكيسي تجي إسنوحو يمي هالكي عددو جوكتي ديقاقو بدبادة أها إنت أنا سجد دلين وادي سوى إدارة نيسان وبمعنى قال لما إيا إسلام لما يسوى إدارة نيسان معنوه ما أهن معنوه وحوية إنت أنو أشهادا halkii adigu aad joogtay oo dhiigaaga markaa bari ahaa in la taabto ayuu isagu soo fadhiisanayaa dhiigiisi baa bari noqonaya adiga dilayna halkii markii uu gaalka ahaa dhiigiisa uu xalaasha ahaa buu dhiigaagu xalaaloobaya oo waad kufriyaysaa lagama wado waxaad noqonaysaa nin muslim dilay dabadeedna intoo lagu soo qabta waa lagu qisaasi oo ciddii uu ka dhintay muslimiinta ahayd baa kaa qisaasan doonta إنه بمنزلتك مركن وليه بوسكا جيبو فريسا أي معصوم الدم ومحكوم بإسلامه ننكاس مركو سو إسلامي وحو تشوغا هل كذا ديقو تشوغتي ديقي سينا الله تابن كرين وحان الله حكم يا إسلام نمو وإنك بمنزلته أديقنا هل كي سيوات فريسا مركاد الشو أي مباح الدم بالقصاص وحان نقول ننديقي سو حلالي هاي قصاص بالونكو حلالو بيا لورثته ننكنا دي شيء ورثديسي عدي دحلكيس لهيد با لو ديبي نفتادا لا لو غما جيدو انه بمنزلته في الكفر انه منزلتي قالنimada uu ka joogay ninkaasu inuu ku wareegayo saxaabiga wax dilay ma qofka wax dilay ee waxa laga rabaa dhiigaaga xalaaloobi sidoo markuu gaalka dhiigiisu xalaal aha ayaa laga wadaa wallahu a'lam wa an أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه قال وحوري بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيغا أيا نضري إلى الحرقة ميل لا يراهدو حرقة أما إلى الحرقة قبيل لا يراهدو حرقة أيانا لو دري قبيل لا يراهدو حرقة ومن جهينة قبيل كوين جهينة تشلب كمدا أيانا لو دري أنغو صحابة فصبحنا القوم قومكي أيانو حل وابري هراء أيانو كبلوني دقالكي أو كوابري سني على
miyaahihim iyaga oo meeshay biyaha ka cabayeen iyo xoolaha ka waraabsanayeen jooga. walaxiqtu ana warajulun min alansaar. usaama binu sayd baa wuxuu yidhi waxaa ka daba tegay nin ayaanu ka daba tagnay aniga iyo nin ansaariya baa waxaanu raacsanay oo eryanay oo bursannay nin ree maxaanku idhaahdaa gaal ah. falamaa hashaynaahu markii aanu dulnimi ee aanu soo gaadhnay, hashaa wuu daboolay wey waxaa laga wadaa markaanu soo gaadhnay ayaa qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah wuu ku dhawaaqay. fakafa canhu alansaariyu ninkii ansaariga ahaa wuu ka joogsaday. watacantuhu birumxe warankii baan anigu aan ku muday xataa qataltuhu ilaa aan nafta kaga gooyey. falamaa qadimna almadiinata markaan madiina soo gaadhnay balaqa dalika nabiya sala allahu caleyh wasalam warkii sidaa ahaa ayaa nebiga loo sheegoo soo gaadhay. faqaala lii intuu ii yeedhay nebigu buu iigu yidhi yaa usaamow waana xibi rasuulillaahi baa dadku jeclaa nebigu, aqataltahu miyaad dishay bacda an qaala laa ilaaha ila allah markuu islaamnimada soo galuu ashahaatay miyaad ku dhiiratay? qultu waxaan ku ihi yaa rasuula allah inamaa kaana mutacawidan wuxuu ahaa mutacawidan mid ku gabanaya oo ku gaashaan dhiganaya, wuu magan gelayay kelmadani kama ahayn dee. faqaala wuxuu yihi aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha illa allah buu ku celiyey, ma isagoo ashahaatay baa dishay. famaa zaala yukariruhaa nebigu ereygaasunbuu ku celceliyey oo kama zuulin inuu ereygaa ku celceliyo calaya dushayda. xataa tamanaytu waan isciilkaambiyey buu ihi usaama waxaaban tamaniyey anii anigu lam akun inaanan ahaan lahayn aslamtu mid soo islaamay qabla dalika alyowm. alla tollaaye maanta may islaaminima ii ahaato oo islaamnimadan maanta islaamaa dembiyadii kaleo dhan ay iga dhaafi lahayd. muttafaqun calayhi. وفي رواية كلا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي وحو يقول أنا أسامة أقال لا إله إلا الله وقتلته ما أنتو لا إله إلا الله يريد هذا ندي شيء. قلت يا رسول الله وحنقول رسولك إلهي إنما قالها خوفا من السلاح وحا عبسئه هبك يجا كعب صدي أم بصدا سلاح وهبك سلاح يجا وكعب صدي وما كير سيسي. قال وحو أفلا شققت عن قلبه أو مياد قلبك كد لا عسد حتى تعلم أقالها أم لا ilaa aad ka ogaanayso inuu qaaladan ereygan u yidhi cabsidaada iyo in kale. yacni ma awood baad u leedahay adoo inaad quluubta bini aadmiga daalacato? haddaad heerkaa taagan tahay dee waxaad markaa sheeganaysaa inaad quluubta wax ka og tahay intood qalbiga dilaacayso maad ka soo saartay wixuu dareen qabay. yacni ma gaadhi kartid weeyaane waxaanad adigu awood u lahayn baad isticmaashay. famaa zaala yukariruhaa ereyga uu leeyahay ma isagoo ashahaatay baa dishay buu ku celceliyey nebigu. xataa tamanaytu ilaa aan qalbiga ka doonay anii aslamtu yowmaidin armaanta uun ma islaamnima ku ahaato wixii ka horreeyeyba aad iskaba dhaaftida. alxuraqatu kelmadaas bidami lxaa'i lmuhmalati xa'da bilaa dhibcaha waa la godaya wafatxi raa'i ra'dana waa la kordhigaya. badnun waa jilib min juhaynata ka mida qabiilada weyn ee macruufka ah. wa qowluhu mutacawidan kelmadda uu mutacawidan yidhi ee muctasiman wuu magansanayay bihaa magangelya ka ahayd min alqatli in la dilow ka magangelayay laa muctaqidan laha nin caqiidaysan shahaadada ma ahayne nin magangal ka raba buu ahaa ayaa loo jeedaa. wacan jundub bin cabdillaahi ana rasul lah sal alay wasalam nebiga bacatha bacthan ciidan buu diray min almuslimiina muslimiinta ka mida ilaa qowmin min almushrikiina qowm oo mushrikiinta ka mida baa loo diray ciidan muslimiinta. wa annahum iltaqow way kulmeen labadii ciidan. fakaana rajulun min almushrikiina waxaa jiray nin mushrikiinta ka midoo dagaalyahana idaa shaaa an yaqsida ilaa rajulin markuu nin u kaco xaggiisaba min almuslimiina qasada lahu faqatalahu nin kastoo xaggiisa u qastiyo markuu u qastiyo wuu dilayay uun. nin baa markaa ku jiray gaalada idaa shaaa hadduu damco an yaqsida ilaa rajulin min almuslimiina muslimiinta nin ka mida hadduu xaggoodaba u sii jeesto qasadahu wuu u qastiyaya lahu isaga faqatalahu deedna waa dilayay. muslim kastoo xaggiisa u kacaba dhulkun buu dhiga. wa ana rajula nin oo min almuslimiina ka midaba qasada isna ka daba tegay kaflatan oo ku kadiyey. wa kunnaa waxaan ahayn nataxaddathu waxaanu ku sheekeysanaynay ninkaa ku kadiyey ee ka daba tegay ninkaa ummadda islaamka ka qabatay annahu usaama binu zayd inuu ahaa ayaanu ku sheekeysanaynay. falamaa rafaca sayfa markuu seeftii dushiisa saa u dhigay qaala wuxuu yihi ninkii dadka laayay laa ilaaha ila allah faqatalahu
deedna kama joojinina waa dilay usaama fajaa bashiiru deedna waxaa u yimid nebiga ilaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam ninkii fariintii guusha dagaalkii in lagu guulaystay bishaaradeeda waday ayaa nebiga yani u yimi oo yidhi nebi allow qoomkii aada noo dirtay waanu ka adkaanay fasa'alahu bal ii waran sidee dagaalku u dhacay buu nebigu weydiiyey wa akhbarahu deedna dagaalkiibuu uga sheekeeyey xataa akhbarahu ilaa uu uga waramay khabara rajuli ninkan la dilay kayfa sanaca sidii uu sameeyey ninkan wax dilay sidii uu sameeyey ayuu uga waramo nin caynkaasa isna nagu jirayoo nin ashahaatay buu dilay ayaa looga sheekeeyey fadacaahu fasa'alahu intuu u yeedhay buu nebigu weydiiye wuxuu ku yidhi lima qataltahu war ninka ashahaatay la ii sheegaayo war maxaa kuu geeyayaad u dishay faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allahi awjaca fi lmuslimiina muslimiintu aad iyo aad iyo aad u dhibay oo u xanuuniyey وقتل فلانا وفلانا هبل إسقى دلي هبلنا إسقى دلي سمى له نفرا كوح مسلمين تكملة أيود هبلنا إسقى دلي هبلنا إسقى آد بي أدم قاضي المسلمين وإني حملت عليه أنا قدرنا كقاضي أو إسكو حنباري فلما رأى السيف مركو سيفتا يدي أركي قال لا إله إلا الله قال رسول الله مركز النبي قوقت شوابي أقتلته أميات كقر لما يسواد شيء قالوا حين نعم قالوا مركز النبي يقول شوابي فكيف تصنع باللا إله إلا الله هل كيد كجلي لا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة مركي قيامها تماض قال وحي يا رسول الله استغفر لي نبي قال الله قالت خادم بداف إيويدي قال وحي وكيف تصنع باللا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة أيك علي نبي فجعل لا يزيد على أن يقول نبي انتهى وحبك مضري محبوب من دافع انت اسمه كلبه علني كيف تصنع باللا اله الا الله اذا جاءت يوم القيامه اي النبي كل علني رواه مسلم عن عبد الله بن عتبة بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال وحوري سمعت عمر بن الخطاب وحان مغلي صحابي قال عمر بن الخطاب يقول أرنيا إن الناس ضدبا كانوا حي أهاين يؤخذون بالوحي ضدكم مركي قلدمان وحي قال لقو قبني في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وحوري سيدنا عمر سقط ضدك الله هضليا وأرضاضي هاو markii waxyigu soo degayay dadka waxyiga lagu qaban jiray oo wixii dhaca waxyiga kala qaban jiray wa in alwahya qad inqata'a waxyigiina hadda wuu joogsaday oo waa dhamaaday wa inma na'khudhukum anagu waanu idinku qabanayna al'aana waqtigana in joogno bima dhahara lana min a'malikum amalkiina wixii nooga soo baxay nooga muuqda baan idinku la dhaqmayna maadaama waxyi noo sheegay quluubtiina iyo waxa ka damacsantiin aanu jirin فمن أظهر لنا خيرا نكي أنك خير نولي ما نومو جستا أمناه وآمنينا وقربناه ونسود ويسنينا وليس لنا أنك نوم سجنان من سريرته شيء سريرتي سيرتي سواسي أنك وحبنا كما خسيان الله إلهي با يحاسبه في سريرته إلهي با سريرتي سيأوركي سوحا كقرصون إلهي با كلا حساب تمدونا ومن أظهر لنا سوءا نكي حمان نومو جستا لم نأمنه ما آمن الدون ولم نصادقه صاحبنا كما دغنينو وإن قال هدو إلى هذا إن سريرته هدو نقو إلى هذا أنيق أورك هوسي حسنة والله أرنتن أورك هوسي خير من كدم عسناه لكن sida waxaan uga jeedaa inaan ku meel mariyo wax inkaas haduu anaga oorkayga uu fiicnaa laakiin arinkan niyad igama ahayn uu nagu yiraahdo taa anagu u tixgelin mayno wixii niyada ku qarsoon ee daahirka amalka ayuun baanu anagu qiimeyn doona baabkani baabul khawfi alla ka cabsiga iyo qiimihiisa ayaynu halkan ka hadlaynaa وإياي فرهبون إلهي قرآن كيسا وحو كويري أنيقا أونيقا عبصدا وحكالو إلهي قرآن كيسا كويري إن بطش ربك لشديد إله قبشدي سؤاد بي وأدكتاي وأدرانتاي وحكالو إلهي قرآن كيسا كويري وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى واصدا oo kale marka uu ilaahay ummad qabanayo wahiya zaalimatun ummadaasoo qalad iyo dulmi ku socota in akhdahu qabashada ilaahay aliimun way xanuun badan tahay shadiidun waana adag tahay in fi dhalika la aayatan arinta qowmamka hore la halaagay waxa ku sugan aayad baa ku sugan liman khafa cadaab al-aakhirah ruux kasto oo cadaab al-aakhirah ka baqanaya ummada la halaagay cibra ugu jirta dalika yawmun majmuu aakhiradu waa maalinta la kulmayo lahu an-naas dadka la kulminayo wadalika maalintaas yawmun mashhuudun waa maalin markhaatiyo badan ay iman doonaan وما نؤخره إلا لأجل مسمى ما أنت آخره سبب كلون وجود بدقنا ما جرته إلا لأجل معدود مدة أو ترسن
أيوم بانو أقول تلقى إنك كنت ماذا يوم ما أنت يأتي ويماذا قيامه لا تكلم نفس نفحض لكرتا مجرته إلا بإذنه فصح إلهي أو أي قبتمو يعني كو هذا شو فمنهم شقي وسعيد ضدك ميشة تاغن والله بقى يبودون ومد شقي هوغي ومد سعيد الليباني فأما الذين شقوا كو هوغي خساري ففي النار نارتي دحديدة أهان لهم وحا أقصر من نارتي دحديدة فيها دحديدة زفير هامسي وشهيق نفكدين ayaa u sugnaatayo neeftana si dirqiya u qaadan haddana si culays badan bay neefta u soo saari doonaan waxa kaloo ilaahay yidhi wayuxadirukum allahu nafsa rabbi weyne naftiisa ayuu idinka digayaa cadhadiisa inay idinku dhacdo ayuu ilaahay idinka digayaa wuxuu kaloo ilaahay yidhi yowma yafiru lmar'u min akhiihi yowma maalinta yafiru uu ka firdhan doono almar'u ruux waliba min akhiihi walaalkii wa ummihi hooyadii wa abiihi iyo aabihii wa saaxibatii xaaskiisa wa baniihi iyo ubadkiisa likulli imri'in ruux waloo maalinta qiyaamaha taagan minhum oo dadka ka mid ah yowmaidin maalinta sha'nun xaalad buu ku sugan yahay yuqniihi isagoo aanu cidna waxba taaran karine isaga keliya uun ku filaata oo kelidii uun mashquulisa waqaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow ittaquu rabbakum rabbigii idin uumay ka cabsada ina zalzalata saacati gariirka saacadda qiyaame shay-un cadiimun waa arrin aad iyo aad u weyn yowma maalin weeyaan tarawnaha aad arki doontaan tadhalu iyadoo dayacdo ka carartay kullu murdicatin gabadh kastoo naaska ku nuujinaysay ilmihii ay nuujinaysay ama ardacat ilmihii ay nuujinaysay ayay ka carari doontaa hadduu bahaa'imaha waxa wax nuujinaya hadduu bini aadmiha watadacu kullu daati xamlin wax kastoo uu rey ahayna way soo tuuri doontaa waayo xamlaha uurkeedii ayaa ka soo dhacaya walow shinkii ay ku dhali lahayd bayuu gaadhine waayo naxdinta maalinta watara annaasa sukaara dadka oo wada sakhraansan baa kuu muuqan doona wamaa hum bisukaara dadku laakiin khamri may cabin oo lama sakhraansana walaakina cadaab allahi shadiid ha yeeshee cadaabka ilaahay baa culays badan oo adag taa darteed baa miyir doorsoonka keentay waqaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani ruux kastoo adduunyada ilaahay kaga cabsada laba janno ayuu aakhiro leeyahay jannahoo yacni u gaariya jannaha yacni ehelkiisa kula baasharo wa aqbala aayad kaloo qur-aan ilaahay wuxuu yidhi wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun dadkii ehlu jannaha ahaa badhbo badhkooda kale ayay iska hor yimaadeen iyagoo iswarsanaya qaaluu waxay idhaahdeen innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin markaan adduunyada joognay maanta ka hora waxaanu ahayn ahalkayaga kuwii ku yacni mashquulsan famana allahu calayna maanta oo aakhira ilaahay baa nagu galladay oo jannana siiyey wawaqaanaa wuxuu naga badbaadiyey cadaaba samuum cadaabka yacni ka dusaya haragga inaa anagu kunaa waxaan ahayn min qablu adduunyadii ندعوه إلهي أيان بري جري إنه إلهي هو إسقو البر إله سمفلاء الرحيم والنحريس بدن ويان والآيات في الباب كثيرة آيات كعبسيد إلهي إنه شيء ويبدين جدا آت معلومات وانا الله يقان والغرض أجدد وحويان الإشارة إلى بعضها إن وحون كتلمانو وقد حصل انت عن كتلمانو إنينا وإنه حس شيبور شاكو هل كمان 10 كيناسي هاي نوجد